skin at sakin logo istikin maga ayga kale para whispin in bane kisiwe yaku so sere yaku so dere gotwarabe yaku kane yaku so lugo gotke gakke ku kane asako ubaqaye nafti samay iri ah allah yakalek aniga namaku iri run with the whoa. jira feeriya min iska fujayle ko wal kuleha le ma isha ilaahin isha ilaahin ha faujadina kuleela lagdiga waxa ilmi way wal farti yekka hadii la mariin min fujayle isha raaciya do waqad lama leeyin maraahin feeri karta lo fujay sunniya maraahin ilmi way waxan قوة سنية مري مع السنية أسفدي الروح عن قلبه يا رب تلا قلي نعلا يا ما عن وجهي يا خوي ملحق خوبي الكوسي نبو مثلا علمي علمي ويا لا علم مغيرة wiitiga door kala tiiba la mariya cada la mariya madow la mariya black mask jala jiro inkasti fuluga la keenay hadda everything is alright tomi iyo waxa laga dhiga tomi shan jira laga dhiga imaada abo ana tomi shan jiri waxa laga dhigi 7 jir naxalla maxamed ali